السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارت ملقها يو شرفت عليه نضاونا يساي ميل كستواد شوكتان كسو دوادا برنامج كيني بادي صوت وانوالا باكا هذا الله أمورها دقنكا أفكا يو سوغانتا سومالي دا برنامج كيني بادي صوت إيجا وحفجو دي يي شركة دا سعودالكا باري إيا قلبيت ووكالا قوشتا قبلدا يدقموين كتالكا waxaan noogu martay barnaamijkeena baadi sooc nina buwana oo markaas ka mid ah dadka waayaha iyo markaas duruufaha umadu ku sugan tahay la nool oo markaa dhinacyo badan ka eega wa yusuf usmaan abdalle oo loo yaqaan shaacir shaacir ku soo barnaamijka waa dhawahay aad baa u maasantihiin tar tv aad iyo aad baad ka mahadcelinaya fursad ay siisay يوسف شاعر سيدا عينو لوضا سعنو وين وحا الدوان هلا أبورتي مانسو لما قعب بحضي لكفار مانسا داس و رنهانتي آد مودو إني آدو قصد كانتهاي و أي كهد ليسو وآيها إيا دروفها دادكو أي هاتن كوچران وآد كسو قادن ليسو saddex sheeko oo kulliiba soo jiidashay leh oo kamida kuwa sheekooyinka hiddaha iyo dhaqanka markaasii hadalada ama sheekooyinka lagu la baxo dadka qaar ay sheekha xariir u yaqaaneen maansadan dhakafaar marka war goormaadse aliftay sadani dhawaan bay soo baxday bishii may 14-keedii meelaha sameeyayayd bishii sharaad ee sanadkan bishii lixaadun baaba mala ay ka sukeysay imika maansada had iyo jeer iyo curintu waxay ka dhalataa un hadba duruufaha jira ayaa maasayahanka godle oo wax ka keena mid siyaasiya mid dhaqan mid dhaqaale mid iska bulsho hadba xaaladda lagu jiro ayaa maasayahan ka faallooda inta badanna waa tilmaan bulshada wax loogu tilmaamayo ololeeyay waxaasi waa inaga khaldan yihiin ama siyaasiga loo tilmaamayo iyo qolada maamulka markaa haysa ama inta badan uun maasayahanku caam ahaan siduu u badan yahay wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin uu si guud oo aan dan shaqsiya ahayn uu nolosha jirta marba iyo aakhiraba uu tilmaan uga bixiyo marka maasadani sidaasuun bay ku saabsan tahay magacana de qofku ku dhawaaqaya duruufaha bixiya magaca duruufaha bixiya qofku ku dhawaaqaya dhakafaarra waa la garanayaa waa xaalad aan wanaagsanay marka erayga dhakafaar leh la macneeyo wuxuu ka soo jeedaa xaalad aan fiicnayn haa marka aniguna xaaladan maanta jirta un baan ku sargoynayay xawayaan badan aad u badan ayaan maasada ku daray oo ilaa 20 gaa ku dhawaanaya xawayaan badan iyo xaasle waraaba leh oo ayax leh oo dhuug leh oo rax leh oo tuke leh oo shini leh oo aboor leh oo leh yacnihi quraanjo leh oo ilaa adigu xawayaan aad u badana ayaa maasada ku jira dhowdhowla leh xawayaan 20 ku dhawaanaya kan maasada ku daray xawayaankaasina waxaan ugu dareeyay bulshada soomaalidu
waxbay kula baxaan noloshooda ayay uga qaataan tusaale dawacaa tiri waraabaa yiri sidan iyo sidan waa qofayn qofayn baa leedahay af maldahana marka laga hadlayo marka xawayaanku waa laba oo mar iyagaa sheekaysanaya xawayaanku mara waxbaa laga warinaya mara xawayaanka laftiisa isdhaliilayaba oo marka imanka waraabaha la yidhi waad fool xunta ee uu yidhi yarka aan walaalaa naay dhidar leeyahda miyeedaan arag wuxuu dhaliilayaa walaalkii oo ka yar oo ka fool xun ayuu isu dhaafinaya markaa sidaas baan tukahoo kale iyo rahoo kale iyo waxaana dadkaa ka samaynaya sheekooyinka marka sidaasaan xawayaanka oo waxaa lagu shabahaya hadalkii cadaaye aad sida qayaxan u sheegi lahay ayaa waxaa qurxinaya markaa tiraad ekeeya markaa tiraada tukaa sidan yidhi adigoo xaalad markaa taagan u qaadanaya ku dabaqaya u qaadanaya markaa saasaan xawayaankana bal intaa aynaan u gelin xayawaanadan aada sheekada kula baxayso ee kala duwan ee maansada ku jira bal nuxurka maansada ka maansa ahaan bal dadka ma maqashiin kartaayo si aan halkaa markaa maansadu laba qodobay uun muhimkeedu wey qodob waxa weeye systemkan imika ama habkan imika la qaatay ee siyaasiga ah ee laahdo dimuqraadiya iyo bulshadan dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo diinteeda ma isla falgelaya ama qaabkan imika loo wadaa ma yahay qaabkii ku haboon taariikhda haddaad dib ugu noqoto dagaalkii qaboobaha markuu soconaya bariga iyo galbeedku dunida waa la kala jiidanaya bariga iyo galbeedku way kala jiidanayeen qolada barigu waxay ku baaqaysay shuuciyadda waxay haysay oo shuuciyadda ciddii aqbasho ay siin jirtay hub iyo tababar labadaasay hayeen xagga milatariga ayay dalka markaa aqbala ay ka dhisi jireen iyo xaggan kale horumarka iyo deeqaban jireen lakin inta badan hubna waxbarashada oo kale iyo tababaro badan oo rashiyaana waayo soomaaliya inteeda ugu badan ee milatariga ahiba waa intii rashiya soo martay galbeedkuna dimuqraadiyadday ku baaqayeen waxa ay ku wadeen dhaqaale dalka aqbala inay ka taageerayaan soviyeetkii markuu meesha ka baxay shuuciyadii waata istaagta weyn ogle maanta dal cusub oo shuuciyad qaata inta badan ma jiro markaa meesha galbeed baa isugu soo haray dabeetana dimuqraadiyaddii baa si ismiidha u faaftay reer galbeedkana dhaqaali ee daba wada marka waxaan leeyahay war shuuciyaddoo iyaba xoogaa lahayd ba halkay ku dambaysay waa la ogaa tanna saadaasheeda iyo imika rajada laga qabaa inay sii shaqaynayso ma badla marka waxaan leeyahay dimuqraadiya ayaan baa su-aala ka keen dimuqraadiyadaa su-aala ka keen iyo bulshada dabeetna dadku maanu dhex dhignay su-aasha anagu abuurku su-aasha markuu keeno bulshadu u dhex dhigaa dabeetna qofba dhinac ayuu ka eegaa oo sibuu u fasilaa marka qodobkaa way ka hadlaysaa dimuqraadiyadda oo weliba anigu aan go-aan ahaan leeyahay bulshadani dimuqraadiyadda uma baahna nidaamo kale leedahay rabbaani iyo diinta islaamka oo dhammaystiran ayaa u taalla dhaqan soo jireen oo weligeed baa isku xukumaysay oo ay leedahay aan halka anigu dhinaca ah ka taagnahay qodobka labaad waxay ka hadlaysaa wacyiga siyaasiga maanta jira ee dadka ka dawliga ah asxaabta bulshada siyaasiga iyo bulshadu say isu arkaan siyaasigu bulshada siduu arkaa bulshadu siyaasiga say u aragtaa wan kartay doorashadu markay timaado bulshaduna jaanis bay leedahay siyaasiguna jaanis buu leeyahay bulshadu jaaniska waxay leedahay markay wax dooranayso sida imika xilligan foodeen ugu soo hayo kale kaararkiibaa hadda la bixinayaa doorashaa foodeen ugu soo haysa wan kartay inkasta oo ciladdu ay tahay in dadka la dooranaya xadidan yahay oo saddex nin oo qura laakiin nidaamka dimuqraadigu dee qudhiisu wuu xadidaa cidda la doorayo ma aha in wax iska furani ma jiraan oo fawdaama laga yaabaa in dadka soomaalidu guud ahaanba ay khalad ka fahmeen dimuqraadiyadda oo ay u haystaan wax fawda ah oo iska furan oo aan xuduud lahayn aan xeer lahayn aan qawaaniin lahayn horta dimuqraadiyadda dal waliba siduu u qaato ayuunbu ugu dhaqmaa ayuu ugu dhaqmaa dalalka qaar waxay aqbalaan inkastoo marwalba ku xidhantahay dastuurka dalkaa u yaalla in qof aan xisbiba ka socon issharixi karo oo madax banaani madax banaani meelaha qaar baa aqbala dastuurkooda aqbala imika tusaale ahaan saddexda musharaxa nagakeena dan baa la mooyey
marka la eego waayahiin iyo duruufihiin iyo wacyiga maansadu ku hadaysay leftiis ee guud ee shacabka tan baa la mooday in saa loo soo ururiyo oo haddaad tusaale u soo qaadato xilligii dowladihii rayadka ahaa ee 1960-kii iyo 1960-kii xilligii Soomaalidu xorowday talada waddanka mayalka u qabtay ee dimuqraadiyadda ku dhaqmayay waxay gaadheen xisaabta tartamaysaa 1960 bay gaadheen qoys kasta iyo jilib kasta waxa uu samaystay xisbi u gaar ah taasina waxay abuurtay fawdo iyo khalkhal iyo isku dhacyaha iyo madaxweynaha la'aan dimuqraadiyadduna ma ogola fawdo ma ogola sida nidaam kale oo kasta oo kaa diinigu ka mid yahay oo kaa dhaqanku ka mid yahay waxay ka horjeedaa waa nidaam le jaranjaro kala sarreysa oo la raaco iyo habraac maamul oo dejisan mararka qaarkoodna miyaan la odhan karin waa lays waafajin karaa nidaamkeennan diiniga ah ee islaamiga ah kan dhaqanka ee aynu ku dhaqanno iyo kan casriga ah ee laga soo qaadanayo nolosha ciddii markaa horta iminkaba waa sida dee laisleeya ku wada oo dastuurka yari ee dalka u yaalla qolaba dhinac wax ka tusa dhinac waa ka dimuqraadi haddana dhinac kale kuwan waxay diinta ka islaam oo waa yani nooc min aleyn cid walba laisle qanciya wacaynka laakiin dimuqraadiyadda xataa dadka dhaliila qodob baa jira dimuqraadiyadda lagu dhaliyo ta reer galbeedka iyo mid walba waxaa la leeyahay bahashii waxay soo saaraysaa cid aan la filayn oo meeshiina ku habboonay tusaale waxaa kugu filan dalkii ugu weynaa caalamka ee baasha baa ku baaqay ee maraykan dimuqraadiyaddiisii waxaa ka soo baxay waxaan shacabka maraykan filayn qodobka labadaa qodob kaa siyaasiga ah ee maanta taagan oo aan dhinacyo iska taagan iyo kaa dimuqraadiga labadaa qodob inkastaad moodo anigu markii hore dimuqraadiyadda islaa ka hadal laakiin waxaad moodaa markii dambe in maansadii ay ku dhacday waayihii siyaasiga oo ama dadka laftiisina ay xaaladda marba taagan ay danaynayaan maxay odhanaysaa maansadu maansadu waxay leedahay rahbaa dhalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda waa sheekadeenu lahayn rahu waa bahal yar oo balliyada ku jira marka waxaa la yidhi aan si kooban u tilmaamaye inta abaari dhacday oo haraad araaday ayuu caasha bari u tegay waxa weyaan yaroo kale iyana oo dabeedna wuxuu ku yidhi marka roobku daan iska bixine in yaroo biyaah iyo amaahe caashabarida way garanaysay oo inta yarada biyaahayd bay amaahaysay rahi markay gugi daay ee uu balli weyn bartanka u galay ayuuyimiaashabarwaay ku tii balliga may soo gelinta halkaas soo taagtay ha waa de waatanu ballansanayne inta yarada amaahda dabeedtan intuu saa u eegay ayuu umu jawaabina wuxuu ku yidhi wax miyir qababa haddaad aragto la hadal waayo saacaddan wuxuu ku jira xaalad kale marka waxaan u soo qaadanayaa siyaasiga markuu kambeynka ku jirana cooshad walba gelaya ee cid walba halkiisa ugu tegay isla soo sawiraya hadhow markuu kursiga fadhiistana dadkii aanay dib dambe isu arkay askari un baa hortaagan waa shir buu ku jiraa odayku raha biyaha laga amaarkii horena amaahday markii dambe wax miyir qababa haddaad aragto halkaasaan ka ambabaxa raggu rag ana rah markuu roobku dee uu balliga galana raggu rah ana rag waa metel laga soo qaatamtel ha marka waxaan rahbaa dhaalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda markuu dhahardoogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaysta xusuusna ka dhaarta gabadhii wuxuu ku yidhi wallayga tan dhaayaha aragooda dhamaasaha saari dharaar ha iswaayi dhaliishi iyo ceebta intaada baldheeho dadkii baa la leeyahay war intaadaaba kugu filane cid kaleba ha u gudbin dhaliishi iyo ceebta intaada baldheeho dhegtaadana xeeri samaanaha dhaafi waa waana dadka ku socota adduunka iyo dhiigga colaadiiyo dhowrta dhufaanada qooqay dhashii badardiiday
dhufayska iyo shiishka dhunkaa lagu hoobay dhawaaqiya taaha dhammaanka sanaad adduyadii olol iyo in dhafoor war ku yaalla anaan kaba dhowrsan calowdha kafaarka dhulaaliya dhoodi markaan baqal dhaafshay dharkaynka iyo ciinka dhillowyahan mooday dhabbii noloshayda habeen dhex ka doortay haddii dhulku ooyo dhaliisha ku maalay haddaan bulshadii ahay marka qofkii wacnaa iyo kii xumaa kii wacnaa soo horreysay kii wacnaa soo horreysay kii wacnaa dambaysiiyo baqashii iyo faraskii oo joogaan dee baqashii hansii saara faraskiina waa cadaysay oo dib baad u xidhay faraskiina waa ka tegay hadhowta markay jidka ay la fadhiisato ee dammaanaa leh mise baqashaa leh xayaankaasi farimay wada dirayaan abuurkan habeenkii alleylkii didumooyinka waaweyn dhisaya quraanshadan isdaba socotee madaxda iyo mishaha kala yeelatay ee aan dariiqa ka beydhbanyahay maamulkan inay shinidu dhisatay ee boqortooyada leh waxaasoo dhan kasoo dabqaado intaa xayawaanku gartay garo ayay maansadu leedahay haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto dhambaalada faanka u dhoola cadayso waxaa jira hadeesa madaxdu marka ahayn baryaha horey cusub yihiin dadka waxay dhahdaan talooyinkiina iyo fikradihiina iyo waxaa keena haa oo dhigahay fura waxay dhahdaan waanu maal xafiis baanu idin furay maalin gaara bajka internetka waxaa hadhow markay isku dhalaasho ayuu intiiba joojinayaayoo in isaga uun u nacablaysa inba iskaga xeeran haaqaacidaa jirta ree galbeedku isticmaala waxay yidhahdaan markaad kambeynka ku jirtana dadka inta ugu mudan waa inay hareeraaga tubnaadaan waa la arkaa si dadka aad usoo jiidato markaad kursiga doonayso kursiga markaad gaadho albaabkaa iska xid murankoodaa badan iyo kuwaas intii ku dhegan ugulee ku maqlaysaan hadal kaa hor keenayn madaxweynuhu wuxuu yidhi uun ama odag wuxuu yidhi uun intaasaad u baahanta intaasaad u baahanta waa qaacida reer galbeedku isticmaalo marka wuxuu leeyahay taa innaga afrika kaa qaatayba afrika kaa qaatayba haa afrikan kaa qaatayba marka wuxuu yidhi haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto dhambaalada faanka u dhoola cadayso jidkii dhahar qaado hadhuubka dhitaysan adaa dhami doona mashkaladdu way ku sugaysaa uun intan gudaha kuu nacablaynaysa dabadda ayay mashkaladdii kugu sugaysaa xaqiiqadii kaliishiiyo dhuugga dhalhaadi iyo oonka dhadooy ayay xaagan dhaqaalaha fuulay miyaan wax dhaafin ayuxu calool ma leh afka markuu wcuno markii wagga dambu ka dhigaa markaa habeenkii markuu meel ku dego meeshaas barooga kasta hadday tahay board baa ka kacay markaa saasuu dee dadkana qaar baa jira kama muuqanayso kama muuqanayso dee haa dadka qaar baa jira markaa ayaxaasoo meeshay ku degaan aan aayo dambe loogu noqonay dhadooy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin abaar la dhuyaalay cirkoo dhalma daayay habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey dhaameelkii iyo laanta dhigaanka nin doontay dantiisa u dhoofay halkuu dhacadiido maxaa dhamac jiifta qoys wuxuu dabka u saaray caruurtii waayo biyo u walaaqaya iyo ninka hodheel five star ku degaya ee isaga dabqaadaya yurub iyo amerika noloshiina ay ka dhaxayso ee dhaqaalaha uu sitaabo koodii yahay dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dhee hau garanaynin hadday dhudi diido waxbaa hadday dhudi diido dhex baa la noqdaaye canaanta dhankeele ninkana gabadh buu doonaya laakiin sidaa dumarka loola macaamilo ama loola hadlo ma yaqaan ereygii afkiisa ka soo baxaba inanta waa ka cadhaysiinaya de waa siyaasiyiintamaantaqaarkoodiioo markuu hadlo intii ogolaydna xataa uu hadalkiisii didinayo ama waa dowladdan aynu qabyaaladda daba wadno dowladdiina waa doonaynaa qabyaaladii iyo reera waa daba wadna oo dowladdii ba dowlado kale oo reera ah ayaa ka hoos dhisan wasiirkiiba reerkiisa baa la xisaabtamay maxaad shaqaalaysasa maxaad noo haysa dhowdhowle afkiisa
dib uu ku sitaa kursigan 100 milyan ee doolar lagu baayacay maxaa galay bara dhalankiisa dhurwa socodkiisa dhagtiisa iyo muuqa dharaar lagu maado waraaba la yiri sida kale in ragaadu tahay waad fool xunta odaygu waa isku ogaaday waxoogaayo maba diidini wuxuu yiri oo ka yaran walaalaanahay ee dhidar la yahdo kamiyadan arag bara dhalankiisa dhurwa socodkiisa dhagtiisa iyo muuqa dharaar lagu maado wuxuu yidhi dheega malaha dhinacayga intuu dhidar joogo dhaliil ma mutaysa argadaayabu dhidar baa jooga yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhiga yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaaye dhabaa dimuqraadka inaan u dheg taago afkaaraha dheefin u dhoola cadeeyo habeen dhuxul qaato dhuubaa la xidhaaye dheegow noloshayda inaan dhalan doorsho dhib laygu ammaano waxaan idhaqaynin dhulkayga la keeno dhabcaal kama yeeli dhaqaalelama jaanqaadi karo hadaan bulshadanahay dhaqaale yabooha maxaan ugu dhaadan dhibaada u raadsan dhoomaa taladayda nimaan dhexal joojin maxaan ugu dhiibi dhallaanka sidiisa maxaan uba dhowrsan dharbeena u qaadan cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taalla dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo cabdi waa kuma oo markaa isagu maase wadaag kula ah mise ra'yi wadaag bu kulaleeyahay ayaan leeyahay mashaakilkaa bahashaas leedahay xaqiiqadu waa dhinac taalla marka dharaar nin ka cawday nin maalinimadiiba indhaha ka webinayay oo waxba arki maayo fiican dharaar nin ka cawday habeenuma dhaaba xuquuq ma dhalaysa haweenka dhegaysta islaamka ma buuxin waxbaa la dhugtaaye adduunku dhac maaha abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadsi halkuu dhigay maahaintana noo muuqata adduunyada waa laga shisheeya waxbaa ka dambeeyay nin dhuuni ku raasay halkuu dhigay maaha awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha si allah isagana beeninaysa dhiskeeda iyo heega dhammayska iyo heega dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhowaaday yaqiinta ma dhaafo xaqiiqadeeda iyo diinteeheeda iyo qaabka iyo ilaahay abuurtay ma dhaafo ninka dib u eegaa oo garanaya xaqiiqadeeda dhaqaaq iyo guusha jidkeedu ma dheera dhawaaqa islaamku horseed dhaba weeye dhashii nebi aadan hab loo dhigay weeye calayhi salaam haa hab loo dhigay weeye adduunka iyo dhaaxa nidaam dhaqay weeye haddaan cidi dhaamin maxaad uga dhuusan dhig baa la aslaaya tukow dhaqankaa tukahaasi tukaa lagu yidhi dantaadu maxay ku jirta waa tahay colaadii abaar waa kan qayliyay marba geed fulay qaaqdaahaya wuxuu yihi de waxaa jira colaad iyo abaar iyo nabad iyo barwaaqo nabadda iyo barwaaqada aniga dan iguma jirta aniga colaad iyo abaar iyo danteeda ku jirta haddii colaada dhacdana meyd badan oo laga yaacay baan helaya haa indhaha kala baxo oo aan haddii abaari dhacdana xoolo badan oo bakhtiyo la qubay yaan helaya laakiin haddii nabad iyo barwaaqo noqoto dacdina isdili mayso xoolana dhiban maaya tukaha markaa saxaafadda maanta jirta ayaan tukahaa ka dhiga haddii war wanaagsanoo kastaa jiro ma sheegayo mid baan ku ihi tv a war maa dadka wax wanaagsan u sheegtaanoo daawanba maayaan bu waba iska qaadayaan bu marka wey shar iyo wax dhacay iyo dil iyo muran iyo balaaya ku jirta muxuu jiray balay doorkan maanta ah adaan daacad ku ah danta warbaahinta maantu waynay balaayay saarantay afka balaayaday saarantay marka
صحفي أنا قلت كها هيك صورة يعني كان يقول وحول نقبع الله أصلاً تكو دالن كابو أراد يرتهنو هدان دبل شيءين ورد يفله أولين ملا لف ما دوحدي لفوه أدور حبالك يوم سكبة شوابه وحويري دم بالورين تيسة نكاي كان لا دوبتا نكاي كان habeen daladnihi qurba uma doofi oo nin horta de kan ay halkay de cadeed ugu soo baxday ugu dhacda waa tahay qurba uma doofi walaad iyo dhiilo hadaanan dib sheegid war dhiif lihi oo lin haruubki iyo dhiisha dhankaan u aroori taladaaban ku dhibay miyaha anta qabada ah ha waxba ugu dhinta dhiisha qabada wuxuu ugu dhacaya idana ma ay dhowrta ha بلاش يا بعده اللي بحكمه دونته مدواني قرنين اللي بدأ جيد بلاش يا بعده ها ها مقصيم رايبا تبغو شيء رايح شيء رايح بلاش يا بعده اللي بحكمه دونته بعدو ينك واجه نندو هني أدي فرعون بلدك يسوع نفور كان داو نكستو وحسمه دوك برا فرعون وآيات لا تصيح هالكاي لا إلا قيامة ما يسكت ساسو الله يا waxaan leeyahay wax ku qaata ninkasta wax ismoodayow ninka ilaah baa sheegtay adigu wax ogaa meelaha wasad ku wareegaysaa ana rabbikum ila ala asagu ilaah baa u sheegtay marka waxaan leeyahay waa kaas dhafoorkiisa waa kaas daawada waa tusaale ma sadex halka ah ayay ku dhamaatay ayay ku dhamaatay waa uu fircoon ka dab qaata ha tusaale ka qaata waa tahay ma sadan ha waydan dambe gabayadu iyo suugaantu iyago oo door muhiim ah nolosha ka qaadan jiray haddana waxaad moodaa saameyntii ay bulshada ku dhexdahay inay kaalintii banaynayso marka wax kale soo gelaya sida midtelen waxaad arag ku dhufatay oo tan miidiyaha oo kale oo warfidiyanka oo kale wararka oo kale barnaamijyadan kale iyo buugaagta oo kale iyo waxa la mid dadki waxaad moodaa maansadii inay ka sii hayaamayaan oo saameyntiina ay yaraanayso taas aad u aragtaa waxaan u arkaa horta nolosha ayaa isriixaysa kabaygu boqol sano ka hor markuu miyiga joogay dee waxtar buu ahaa waa la qiimeyn jiray noloshii waa laga yimi tusaalaan ku siinayaa ee farasku wuxuu ahaa waxyaabihii la haystay waqtiyadiisii waxa u mudan gaadhaa yimi meeshuu ka baxa laba warar iyo gaashaan baa ninka ugu mudnaa oo la haystay qori baa yimi baasa mashuu ka saara waata geela yaa yimi oo la isku dilayayo ahaa wax muhiim ah waxankaas oo magta lagu bixiyo yaradka iyo lagu faa lagu qiimeeyo cidda la hoo waa kaas waa raganimada lagu qiimeeyo geel buu wax maanta dollar baa yimi qataatiic maxaad haysaa akoonka kuugu jiray wey hay yani adduyadu way isriixaysaa marka gabaygii boqranaa ee halka faraska nin baa wuxuu yiri aan ku raaciye nin baa wuxuu yiri saddex awowgay baa soo gaaray way saddexna abahay baa soo gaaray way saddexna aniga soo gaaray way gabadha wallahi daraaco marka la guursanayo wallah awowgay baa soo gaaray illa ayaydeed aabe iyo hooyo hooyooy ayaydeed iyo aabaheed iyo halkay ka soo jeedo isirkeed iyo faraciid waa tahay awowgay baa soo gaaray lahi daraaco waa tahay marka la guursanayo marka la guursanayo waa tahay halkay ka soo jeeda loo abtiriyo xoolaha la dhaqdo faraas u mudan yahay ma awowgay baa soo gaaray waa tahay waxa la cuno oo hilib iyo caana u mudan yihiin awowgay baa soo gaaray saddexda awowgay baa soo gaaray waa tahay saddexna aabahay baa soo gaaray oo isaga ka horreeyay ha waaya gabadha oo qurux lagu guursado shanshadeeda leego xoolaha oo geel ha xoolaha oo geel u mudan yahay ha cuntada la cunayo garow iyo hadhuu iyo waxyaabahaas ay mudan yihiin saddexdaana aabahay baa soo gaaray saddexna anaaba joogay imika gabadha oo gabadh ma tahay un la yidhaahdo walaa qurux walaa hido heegi muqdheeru gabadhu war gabadha la soo tagtay doosaad guursata waa ayu wallahi aba garan maayo laakiin waxa la yiraahdaa heble
واي تمقعيره شيخ مقع ول بعضك ها راعن ما يك ابيهد ها مقع عادك انت ولا شيخ اوديك كو عادك لفتركيس ها هي معيرا دنبا هاي هاي وحك لا راعن ما هاي هاي ان غبدو غبدو لو كوسا وات هاي ولا هلا دقدو او دمهر مودن يحي ان الله يرحمه هي قول محمد قال فلي كان كو حمالنيا او بيوله او حابده سو غريو او وا كرو cuntada la cunayfka la galiyo oo qaadu sito saddexana ana soo gaaray buu joogaba waaw maanta ha maanta waa tahay waxaanu inta ku soo gabagabeeyayna barnaamijkeena baadi soo waanu ku soo qaadanay maansa uu halaaburay abwaanka yusuf ismaan abdalle oo shaaciir loo yaqaan oo kamida halaaburka maanta ugu togan ee nolosha iyo duruufaha Soomaalida markaasii ka wacaaliciya barnaamijkeenan baadi soo waxaa alaaba fududeeya oo maalgeliyey shirkadda Bari iyo Bogor ee markaasii socdaalka ay u kala goosta gobolada dalka iyo degmooyinka taryeeyay intii dambe hawada ugu kulmayno waa Maxamed Baasho idin leey assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm gonna be a trophy.